السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال واسع تقارير دمت وانا سلام أي فضلا تتمر كنت سبوقتي سبسكرايب صار سدك ولا نصار إن شاء الله بلاكيم واحد دوني ما تينا كل وذا جو عشر آدم مهم عشر كاسو إن شاء الله بلاكيم العجاك وترى مكرنا سكارس كاك سدا إي في سي سات سهل سد ورج سن لهيد بيرفكت ماني أضو والطيار مرايا فوقين هلو تقول لابوسي ورج سن لهيد توكن بوكت والدي الله يقانو سدك لا بوسي ورج سن لهيد تراس والد أدو أني كريبت كارنسي معناها ان سد ترانسفير غان لهيد كارد كاغا تو كريبت كارنسي اوكي ان شاء الله بلا كريم فيرست واحد بحنا مركو ان بيرفكت ماني سو ديانو كديبنا اين كريبت كارنسي اين اود لين اين مركا اين غدبنو فيرست لي كارد كي واي كو جيتا واحد دونيسي ان انكم كاغا كو جيرا ما لاقت هاديس واحد دونيسي مركا ان ادو ريجستو ان كريبت كارنسي اوكي كروم سوغل كروم مركا سوغ شيد ان شاء الله بلا كريم واحنا نغا عاون دونا ابلكيشن كما نغا عاون دونا فيرست اوكي هلكاس هلكاس سيرجي واحد كو قرينا ابترن abtaran markii ku qorno in sha Allah black cream application kan waa application Soomaali leedahay kaas oo sha Allah black cream noo inoo fudeynay inaan geysano lacagta markii hore perfect money okay meesha ku qoranta select token ay taabanaysa select token markii doortid waxa leedahay US dollar meesha ku qoranta ay taabanaysa kadib select token markaa waa soo dooratay markaa intii aad kaarka ka soo kaxaynaysaa doonaysaa inaad perfect money dhigatid hadduu tuna crypto currency ka soo dhigtid ayaad dooranaysa kaso qadamka labad USDT ayaan dooranaya and then mesha no marka taabatid waxa leedahay select a token bad leedahay kadib perfect money bad dooranaysa marka inta samaysay waxa leedahay exchange now exchange marka tiraahdo mesha ay si qorantay ay ku qorantay select method ay taabanaysa select method marka taabatid hadduu tala crypto currency ga waxa ku si maal gashanaysa mesh dontid ee website ka kale ay meel aad geysanaysa seed banka dooranay anigu adna wax ka dooranaysa wixii kugu jiray kadib lambarkayga waa kala ku qoran kadib proceed ban leeyahay proceed marka dhaho inta banka ku bilay koobi marka dhaho alaam sir ala maxamedey koobi marka dhaho wan ka imanayaa markan ka imaado en horta perfect money waxa ku jira imka 1 USD ba ku jira marka waxa imanayaa halkii kaariska caadiga ah wax laga diri jiray baan imanayaa markan imaado en waxa leeyahay marka pass baan ku leeyahay pass marka ka dhaho sidii caadiga ah u diri jirtay u diri doonta shaala black cream sidii caadiga ah u diri jirtay shaala u diri doonta password kaaga iyo waxaad gelinaysaa number pin kaaga si aad ka gelin doonta marka inta gelisid sin dhibaad dhigi doonta oo ayaga si toos ugu dhigi doonta shaala black okay baad la waxaan noqonaysaa markaas marka soo noqotid waxaad imaanaysaa in application ku soo noqonaysaa ee ku dhex jirnaa lacag sarifka kadib dhan baad leedahay lacagtu waa soo diray iga jaabiya wuxuu jeegaray marka shaala black cream ee hadar tole wuxuu yiri macnaheedu waa soo dhigatay $2 soo dhigatay kadib next baan leeyahay next markaan dhaho wuxuu oran doonaa geli OTP ga macnaha nambarkaaga aad meesha gashatay ayuu kugu soo diri doonaa OTP waa kan oo wuxuu noo soo diray 590 ama code OTP sadad sabab taqaanid 462 marka inta gelino aan check ma leenahay check number kan dhahno shaala black cream si toos ah wax noogu dir doonaa ee perfect money inuu noogu dir doonaa lacagta kadib halkan wax gelin doonaa nambarka perfect money inaan gelina nambarka perfect money ka bilaama u aad gelinaysa ee magaranaysa ka dhaxa marka inta samaysay waxa leedahay save save marka tiraahdo kale ma obtaynaa u dirso nambarkaas kadib shuur baad leedahay hadda taa wad u dirta oo wax ku soo galaysa ee perfect money wax ku jira $1 iyo 0.02 kadib waxa la leeyahay refresh siina soo gasho halkii hal waxaan soo galay $1 iyo 4 iyo 6 waxaan soo dirnay $2 waxaan iga goosteen 6 senti marka inta samaysay waxaan doonaysaa inaad dhigatid trust wallet ama magarana sayay aad ka dhigtid crypto currency aad lacagtaada ka dhigatid aad USDT ama Tether ku shubatid isla Chrome ba soo galaysa kadib waxa la leeyahay exchange marka dhahdid ana wax ku soo baxay website kan exchange la dhaho marka inta samaysid xagaan sare waxa gelinaysaa exiting currency macna ka lacag ka soo kaxaynayso ka lacag ka soo dirso waxa weeyaan perfect money waxaan doonayaa inaan ka soo dirno lacagta perfect money marka gelinna perfect money markan gelino laba wax ku soo baxay perfect money waa e voucher iyo magaranaysa euro marka inagu ka sare e voucher ku qorantay taabanayna waa kan ka soo kaxaynaynay halkan hoose waxaad gelinaysaa key aad lacagta gelinaysay halkaas currency you need ka lacagta ku doonaysay weeyaan isaga taabanaysa marka halka ayad ku search gareynaysa TRS waxaan doonayna TRS marka soo dhigano TRS marka taabatid saasad u dul taabanaysa marka taabatid hadaa waxa doonaysa inaad lacag soo gelisid halkan waxa lagu yiri labadaba soo daartay samaa key lacagta ka soo kaxaynaysay iyo key magaranaysa aad gaynaysay waa yahay halka waxa ku qoran amount you have yaani xaddiga ku doonaysay inaad magaranaysa aad soo kaxaysid imaka $10 oo kale ayaad gelinaysa waxaan ku helaysaa waxa lagu sheegay amount you receive la yaani inta helisid ayaa lagu sheegaya TRS ahaan aad helisid
waxaad helaysaa 411.4 TRX ayaad helaysaa waayay marka inta samaysid arkan waxaad gelinaysaa ay ku qoran tahay een addresskan garanaysaa TRX kaaga lacagta lagu diraayo ayaad gelinaysaa TRX marka soo gashid waxa taabanaysaa bartan ay ku qoran tahay receive si lacagta lagu soo diro receive marka taabatid taroomba ka sii dooranaysaa kadib link kaasad koobi garanaysa marka soo koobi garisid barta sad gelinaysa ay ku qorantay your wallet address your wallet TRX address halkan waxaad gelinaysa emailka ee perfect moniga kugu sameysan ayad gelinaysa insha Allah marka inta gelisid halka ay ku qorantay terms of use aya taabanaysa kadib marka taabatid een halka wax kugu soo baxaysa een lacagti waxa la yiri you send waxaad dirsa $10 waxaana helaya TRX ka een emailka garanaysa ee perfect moniga waa intaas een email kam garanaysa TRX ka kuna waa kaas weeyay kaas aragta lagu soo diray baa leeri lambarka barta lagu soo qorayad gelinaysa kadib marka een lambarka gelisid inta gelisid waxaad leedahay een aad sidaa kula sidaa qorayaan ugu gelisid waxaad leedahay submit submit marka taabatid een halkan buu ku saari doonaa wuxuu geyn doonaa perfect money aad lacagta ka soo diraysay waad aragtaa een waa lambarka garanaysa een website kana lacagta ku dirsid lambarkooda lacagta ku dhacaysa ayaguna ku soo dirayaan TRX ahaan kadib waxaad leedahay make payment may payment marka tiraadid halkan waxaad gelinaysaa een ID gaaga marka gelisid marka ID gaaga gelisid iyo password kaaga ID gu maaha een lambarka perfect moniga uu ka bilaama waa ID ga marka sameysanaysay ee lagu soo diray iyo lambarka barta ku qoran 03 series ka bilaama ayad barta gelinaysaa kadib brief you payment marka brief you payment taabatid halka koodh kuugu soo diraya koodhki gmail ka kuugu sameysanaa perfect moniga ayuu koodh u diraya oo soo qoran 8na koodhka wax kugu diray gmail kaaga kadib waxaad leedahay saas aad dul taabanaysa koobi baad leedahay waxaan geyn doonaa meeshi halka markan gelin waxaad leedahay barta ku qorantay and continue marka tir and timaadid wuxuu baad sameynaysaa imi wax kale lagama baahna and halka wuxuu kugu sheegayaa garanaysaa waxyaabi kale wuxuu baad sii oranaysaa confirm payment and kadib confirm payment marka tiraahidna waxa u dhacaysa iyaga lacagta u dhacaysa adna TRX lacagta ku soo dhacaysa marka shalab la cream een qaabkaas aan loo soo dhigtaa oo dad token boga dhiganaysid iyo dad tiras waa dhiganaysid labadaba isku kaamid hadhow marka chrome ku jirtid meesha aad lacagta garanaysaa ku dirsanayso ama TRX dad doonaysa TRX ba soo jir search garanaysaa hadii aad USDT tinisna tether ba soo search garanaysaa marka oo qaybta marka lagu dhex jiro een exchange dhexdiisa marka shalab la cream muqaalada halkaas ka socon doonaan asharana soo bayn doonaa aadna wa maashantii